محمود علي صالح او حلبان وشرحان برلمان كفدرال كه سوماليا ايا مانتا لغو سو دويه مغالده بدن الكاسو سي اده وي قيب قلين قيبها كلا دوان ابلشدا سدو كو سوورميه وريها ايغا سعيد احمد محمد فيند. محمود علي صالح و اهم شرح التاجين حلمان دولة فدرال كصوماليا يا وحامان تلقصو دويي مقالة بران مشرحا او هوري وقصو نقضي وسير كمعدن تأيه تمرت دولة فدرال كصوماليا ايام مامرك قبل كسناك مامرك الدقمدة بران مسؤولين تلامها امنق قار كميدة هاي سدوياشا وسارده هاي قبل كسناك حلمان دا قولها الدقان كي يبقلال ددوينة وحا اي مشرحا اي وفتي دا اوه قامين ايوكاقاهر تاجين deegaan ka qorof oo qiyaastii 10 kilometir kaga beegan magaalada Baran dhanka bari duqa degmada Baran Cabdirsaaq Axmed Ciise iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamacyoon ayaa ka hadlay soo dhaweynta waftida uu hoggaaminayo musharax xildhibaan Maxamuud Cali Saalax Kanche. بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت بيش هو حوالي قوي لغاية سبتمبر نوح من إحيو طبعاً نحن قبل كالسناء عاصمة برنامج سلوين هنا انجينير محمد علي كانجي او اهم مشرح فنجمان فدرال كاه وران اوسو قبل كتال البضن وحن لان ها انجينير سلوين برن سلوين شعب كاهي ان شاء الله تعالى ويجيس بريسي انا بلان بدون هتالة يري وحن ما أنت سلوين هنا meel ila 10 kilometir u jirta magaalada Baran xildhibaan Maxamuud Cali Kanche oo u sharaxan xildhibaan dowladda baarlamaanka dowladda federaalka waxa leeyahay ku soo dhawoow magaaladaadii ku soo dhawoow gobolkaagii ku soo dhawoow bishadaadii insha Allah guul baan ku rajeynayaa. intaas kadib ayaa waxaa musharax ay waftiga uu horkacayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Baran halkaas oo iyana si diiran loogu soo dhaweeyey musharaxan u tartamaya xildhibaan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cali iyo waftida uu hoggaaminayay ayaa ugu dambeyntii waxaa la dejiyay hotel Alay halkaas oo uu dadweynihii soo dhaweeyay uu kula hadlay. waxaan aad iyo aad awalan idin ka mahadcelinayaa soo dhaweynta sharafta leh iyo qadarinta mudan oo hiyan intaa kabacdi kulligii loo is wareysan doono anigu waxaan idin ku magaca xaaladda waa waamida marka hore inaan idiin sheego inaan u taagahay oo aan ahay musharax xildhibaan dowladda federaalka insha allahu biillahi alkariim inaana intaana ku ekaan ayaan doonayaa ilaa iyo inta cadaalad kuriyo madaxweyne ama ra-iisul wasaare laga gaaro inaanu ku loolano. sidoo kale musharax Kanche ayaa waxa uu ugu baaqay qurba joogta in ay dalka dib ugu soo noqdaan oo maalgashadaan. imiga ugu weyn dalka waxaa ka garay waxa weeye dalka dibadda jecel wixii ay cilmi lahaayeen iyo wixii ay caqli lahaayeen iyo wixii ay dhaqaale lahaayeen dibad bay la fadhiyaan aniguna aan isku daray waxa weeye waxaan iyagana ku gowrinayaa in ay dalka ku soo noqdaan dalkooda ay wax ka qabtaan dalku waa dihin yahay iyo wixii dhaqaale ku baxayayba idinka la idinka rabaa sabaxdara. Saciid Axmed Maxamed, Soomaali Cable, magaalada Baran.